ما جعشهاي إنان كلاوة داغو سير آد او ير بالسي آن كو دامانا قاديو إناي بدبادين دونتو نرشا دا أودا آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذك السلام عليكم واتكم عسان تاي داوشة دا موغال كان كسو دوو نرل قروح بادن مقعي ويويسو سكين مدونيسا فرحد مدونيسا كالسوني آن رمال لهين هادبا waxaan ku hayaa maanta sir aad u yar balse cajiib ah qofkeena hadii uu sirtaan oo kaliya uu fahmo kuna dabaqo nafsadiisa wuxuu noqonayaa qofka adduunka ugu farxadda badan sirtaan yar waxay ku badbaadin doontaa noloshaada oo dhan hadaba maxay tahay waxaan ogaaday waxa ugu wanaagsan ee qofkeena uu nabadgelyo la galo inay tahay nafsadiisa haddii aad heshiis la tahay nafsadaada waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu farxadda badan waayo waxaad ogaanaysaa inaad tahay bani aadam saa darteeda nafsadaada waad ugu cudur daaraysaa khaladaadka yaryar waxaad ogtahay inaad khaldami kartid inaad guuldaro la kulmi kartid sidoo kale kama walbahaaraysid kama murgaysid hadallada dadka ay kugu dhahayaan haddii lagu caayo haddii lagu amaano ma kala jeclid maxaa yeelay waxaad heshiis la tahay nafsadaada soo ma jeedid waa sir aad iyo aad muhiim u ah intana badan maxaa ka dhiga inaynu markiiba caroono inaynu ka walwalno dadka hadalkooda inaynu u aragno marka uu qof wax naga sheego inaynu hooseyno inaynu liidano maxaa inaga dhigaya waxaa inaga dhigaya waxay tahay heshiis nagama dhexeeyo annaga iyo nafsadeena la heshii nafsadaada maanta laga bilaabo adiga iyo nafsadaada noqda kuwa nabadgelyo buuxda ka dhexeeya waxaad arki doontaa inaad dareentid farxadaan dhammaad lahayn maba kala jeclid baa waxa la sheegayo haddii waxa laguu sheego waxaasaatay wax walba ma kala jecl baa nafsadaada waad og tahay nafsadaada heshiis ayaa la tahay haddaad khaldantid dhimalaan waan khaldama bini aadan ayaan ahay waxaan sameynayaa wax kaloo ka duwan waddadii maan waddo kale ayaan marayaa waan guuldaraystay soomaan waan isku dayayaa mar kale mar labaad mar saddexaad mar afaad ilaa aan ka guulaysto nafsadayda heshiis ayaan la ahay saa darteeda marna ma murgayo ma walbahaarayo marna ma dareemayo kalsooni daro soo ma jeedid marka aad nafsadaada heshiis la tahay waxaad noqonaysaa qof aad ugu kalsoon nafsadaada sababtoo ah waad og tahay nafsadaada waxaad tahay waad og tahay wax walbo lagu yiraahdo maxaa kaa galay waayo waxaasi adiga kuma quseeyaa qofka keliya ee nafsadaada og waa adiga diyaar ma u tahay maanta aniga iyo adigaba inaynu bilowno sirtaan quruxda badan inay nafsadeena ku dabaqno inaynu sirtaan qaadano aynu nafsadeena maanta heshiis la noqono nafsadaydaay maanta heshiis ayaan kula noqonayaa wixii maanta ka dambeeya adiga ayaan heshiis kula ahay waan ku cafinayaa kuma adkaynayo cadaadis kuma saarayo mar walba waxaad tahay qaali ayaa agteyda ka tahay waayo waxaad tahay nafsadayda waxaan kugu toosinayaa waddada toosan mar walbana waxay kaa dhaca waan kaaga cudurdaaraya waan ka gudbayaa waxaan ku bedelayaa wax kaloo wanaagsan soo ma jeedid farxad kalsooni reer reer haddii aad rabtid nafsadaada heshiis la noqo waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu farxadda badan qofka adduunka ugu kalsoonida badan sababta waxaad heshiis la tahay nafsadaada aad ayaad namdi cala sunan ilhuda wacan ilmabaadi ila namiil bilcazmi najtaazu lmada wanusaabiqu ddarba ltawiil